waxaa iska jira khaladaad fara badan oo majliska federaalku marar badan uu si khalad ah noogu soo sameeyo. golaha sare ee arrimaha islaamka dowladda deegaanka soomaalida oo ku hadlayay arrimaha xajka la xiriira oo sanadkan ay noqonayso muddo dheer oo coronavirus uu jiray markii ugu horreysay oo la aado inuu isbeddel badan ku yimid, kaasoo la xiriira dhibaatooyin ka dhex jira xafiiska golaha arrimaha islaamka heer federaal, kaasoo dhibaatooyin badan ay ku qabaan dadka xujiyada ee muslimiin. koror baaxadle ayaana ku imanaya dadka doonaya inay sanadkan xajka tagaan marka loo eego sidii ay ahaan jirtay sanooyinkii ugu dambeeyey. sida warbaahinta u sheegayo Sheekh Axmed Ahaabi, gudoonka golaha sare ee arrimaha islaamka dowladda deegaanka soomaalida: xafiiska majliska ee federaalka dhibaatooyin badan baa naga soo wajahay oo ah xagga qiimaha iyo xagga sistam u shaqaynta, labadaba ay u shaqaynayaan, labadaba dhib badan baa naga soo wajahay. wax kasta oon isnidhi bal inaad ka saxdaanna suuragal way noqon weyday in laga saxo. waxaa iska jira khaladaad fara badan oo majliska federaalku marar badan uu si khalad ah noogu soo sameeyo. khaladkaas iyuu ku dul dhacaa, marka wuxuu ku dul dhacaa dadka shacabka ahaa ee muslimiinta ahaa ee xujayd ahaa ee xaji ahayey ayuu khaladka ku dul dhacaya. qiimuhuna waxba isma bedelina, khaladka iyaga ayaa galay, xafiiska laftiisa ayaa khaladka galay. oo markii hore ee ay sacuudiga tageen qiimihii rasmiga ahaa aan soo qoranin ee qiimo khalada soo qortay. markay qiimo khalada soo qorteen ayaa waxaa ku soo baxay marka qiimo riyaal sacuudi ah ayaa ku soo baxay oo uu sarifkiisu noqonayo 57,500 oo bir. marka muslimiinta xujaajta ah waxaan rabaa inaan u iclaamiyo oon ogeysiiyo, lacagtii ay shubeen waxaa ku biirtay 57,500 oo birba ku biirtay. ruux kasta oo xaaji ah oo markii hore shubay 83,500 akoonka majliska federaalka ku shubay, isla akoonkii uu lacagtaa ku shubay waa inuu ku shubo 57,500 ama ha noqdeen kuwa aan kaarkii la siinin ee kaarkoodii uusan Addis Ababa ka soo noqonin. labaduba waxay aadayaan Addis Ababa, aadayaan kaarkan dambe ayaynan lacagta ay ku shubeen ee rasiidka ah, kaar ma ahee rasiidka ah, ayay Addis Ababa la tegayaan. qaybtaasu waa qaybtii ama kaar ha qaateen ama kaar yayna qaadanine ee lacagta 83,500 shubeen. dadka cusub ee hadda isdiiwaan gelinaya ee iyagu baasaboorada wata waxay la imanayaan shuruudaha, markay iswaafajiyaan ayaa waxay shubayaan 241,000, taasay shubayaan. rasiidkaas bay deenna la imanayaan xafiiska si dukumeentigooda iyo rasiidyadooda Addis Ababa loogu gudbiyo. lacagtu guud ahaan marka waxay isla noqotay waa 241,000 bay isla noqotay. khaladaadkaasina waa khaladaad majliska federaalku uu galay, khaladaad uu majliska deegaanku galay ma aha. saasaad loola soconaysaan, aadna waad u mahadsan tihiin, aadna ha loo degdego, waqtigu waa gabaabsi, aad buu waqtigu ciriiri u yahay. farqiga lacagaha sanooyinkii hore, lacagtii lagu aadi jiray xajka ayaa wax badan aad u korortay sanadkan marka loo eego, iyadoo labadii sano ee ugu dambeeyeyna wax xaj ah aana laga aadin Itoobiya, taasoo salka ku haysa dhibaatooyinka uu geystay xanuunka saameynta badan leh ee coronavirus. si adeer sana telefishinka CBA jigjiga.